si guul loogu gaaro ciribtirka kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ay dejisay qorshayaal lagu ciribtirayo maleeshiyada qabaariinta Al-Shabaab qodobka ugu horeeya ah dhanka ciidanka midka labaad oo ah dhanka dhaqaalaha iyo qodobka saddexaad oo ah la dagaalanka fikirka xagjirka ee kooxda qabaariinta Al-Shabaab hadda warbixinteena waxa ay daaran tahay dhanka dhaqaalaha iyo weliba caqabadaha soo wajahay milishiyada argagixisada Al-Shabaab ee ku saabsan dhanka maaliyadda oo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba ay garteen in qabaariinta aysan siinin lacagaha kadib markii dawladda Soomaaliya wacyigelin ay u sameysay bulshada Soomaaliyeed wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo cunaqabateynta dhaqaalaha ee lagu soo rogay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee xilligan ku dhuumaaleysanaya deegaano farakutiris ah oo ku yaal qaar ka mid ah gobollada dalkeena waxaan isleeyahay cunaqabateyntaas ee dhaqaale ee lagu soo rogay nimankan qawaarishta runtii waxaa dhihi lahay wax badan ayay ka taraysaa cunaqabateyntaas lagu soo rogay waayo nimankan waxay qaadaan dhaqaale oo baad dadka ay ka qaadaan maadaama dhaqaalahaas dadka ay ka qaadaan oo meel wanaagsan aan ku bixinayno ummadda inay ku qaribaan ummadda inay ku halaagaan ay dhaqaalahaas u qaadaayeen waa soo dhaweynayaa inay inaa cunaqabateen oo dhaqaale lagu soo rogo nimankaas oo qawaarishta dhibaatadii ka dhacday Daaru Nimca oo nimankan qawaarishta u geysatay burbur aad u ballaaran ee masaajidkii Ilaahay ay dumiyeen sharci darrana ay ku dumiyeen xaqiiqadii runtii aad iyo aad ayaan ugu xunnahay masaajidkii Ilaahay Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yiri innamaa ya'muru masaajid Allah man aamana billah wal yawmil aakhir masaajidka ilaahay waxa camiro dad ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyay iyo maal qiyaama iyo aakharna ka cabsana runtii wax wanaagsan ma aha beytka ilaahay ayaa iskale oo u tala galay adoominkiisa oo ilaahay ka cabsana ilaahay caabuda inay ku caabudaan runtii waa wax laga xumaado wuxuu ilaahay raali ka yahayna ma aha iyo dhammaan muslimiinta ilaahay ka cabsanaysa waxay raali ka yihiin ma aha maadaama arrintaas ay dhacday waxaa jeclaan lahay dhammaan ummadda muslimiinta khaasatan ummadda ku nool Daaru Nimca inay masaajidkaas ay ka qayb qaataan dibna ay cusboonaysiiyaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa guul taaban karo waxa ay ka gaartay ciribtirka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyadoona ka duuleysa saddexda qodob ayna soo sheegnay haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda si buuxda u fahmay nabadiidka qabaariinta Al-Shabaab dhagarahooda Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar